رئيس الوزراء الصومالي حمزة عبد البراء كقب قل شركة قلها جود إقرار مدن مدوبي أيها حال قد بدو حوك جديد شركة وحاول نسوي وجه لحالة الصومالي يوتوبيا سو كل وحوك على حالة ذاك الدنيا كجرا إسقاط صاح هذا القادر دبابتوين كغزة وإسرائيل كجيسن يسو قوله الدولة الصومالية كجارت الدجال كإلقى شع الشباب قطرت قبل كجيس كأفريقيا يكون كيني كرتو يوتوبيا ضمع ذو والده ويربط إنه كقاطة بط صومالية go'aanka dawladda Soomaaliya ayuu halkaas ka cadeeyay ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Somalia currently faces a serious threat from Ethiopia's recent actions which flagrantly violate our territorial integrity. Ethiopia's attempts to annex parts of Somalia under the guise of securing sea access are both unlawful and unnecessary. waxaan falqeynaynaa khudbadda ra'iisul wasaaraha ee xalay annagu ka soo qaadan doono dhowrkii qaybood ee ugu weynaa oo ka hadlay ra'iisul wasaaraha marka ugu horeysa ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre Soomaaliya ayaa ka soo eegaynaa wixii uu ka yiri xaaladda Soomaaliya ayuu ra'iisul wasaaraha ka hadlay gaar ahaan ciidada u dhaxeysa Itoobiya iyo Soomaaliya damaca waalida ah ee dawladda Itoobiya oo heshiis aan sax ahayn la gashay qayb ka mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira sida uu ra'iisul wasaaruhu ka sheegay shirkii xalay uu ku sugnaa ee UN Ra'iisul wasaaruhu sheegay in dawladda Soomaaliya ay difaacan doonto dhulkeeda iyo dadkeeda iyo midnimadeeda diyaarne u tahay kuna filan tahay difaaca dalkeeda wuxuu kale u sheegay Itoobiya damaceeda waalida ah inuu gurin doono colaad ka dhalata gobolka geeska Afrika sidoo kalena inuu taageeri doono kooxaha argagixisada ah oo heli kara marmarsiyo ay dad badan ku qortaan taasina ay keeni karto awooddii argagixisada Soomaaliya oo la weeqay sanadihii la soo dhaafay sida Al-Shabaab in ay dib u korto Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay ogolaatay nidaam kasta oo Itoobiya ay bad ku doonayso oo loo soo maray xeerarka caalamiga ah iyo heshiisyada la wadan ee gaaraan laakiin ay samarna aqbali doonin in midnimada Soomaaliyeed lagu xad gudbo in badda Soomaaliya ama taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya la qaato iyo in Itoobiya isku daydo in ay Soomaalida xog wax u muqooniso waqoor ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre xaalad shirki uu ku sugnaa ee qaramada midoobay oo kaga hadlay horumarradii dawladda Soomaaliya ay gaartay muddadii ay jirtay waxa uu si gaar ah u soo qaatay in Soomaaliya ay ku guuleysato in laga qaado cunuqabataanta hubka taasina ay sabab u noqoto in la dhiso ciidamada Soomaaliya si ay ugu adkaadaan kooxaha xag jirka ah ee Soomaaliya ka jira sida argagixisada ra'iisul wasaaruhu wuxuu kale ka mahadceliyay in Soomaaliya deynta lagu lahaa laga cafiyay haddana ay tahay dal soo koraya dhaqaal ahaan iyo dowladnimo ahaanba ama maamul ahaanba in Soomaaliya ay ku biirtay bulshada bariga Afrika dadka Soomaaliyeedna ay faa'iido weyn ugu jirtay dalka Soomaaliya ayuu sheegay ganacsiga isku goofi doono ama isku gudbi doonaan iyo sidoo kale in Soomaalida ay fursad u heli doonto in ganacsigooda ay gaarsiiyaan East Africa ama bariga Afrika iyo Soomaalida in ganacsi loo keeno iyo hal abuur cusub oo maalgelin ay sameeyaan ganacsatada ka soo jeeda bariga Afrika Al-Shabaab ayuu sheegay in lala galay dagaal culus loogana adkaaday dhul aad u ballaaran in kooxda laga qabsado saddex meelood in dhul aad u ballaaran laga qabsado dhulkii Al-Shabaab ay joogeen waa markii lagu cabbiro goobihii markii hore kooxdu ay ka tirineysay Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yiri dawladdeeda iyo ciidankeedu waxay ku guuleysteen in ay la yimaadaan qorshe cad oo lagu dagaalamay Al-Shabaab iyo in laga qabsado kooxda dhul aad u ballaaran oo ay muddo dheer ka talin jireen dadkana ku dhibaateen jireen haddana halkaas ay ka socdo horumar dhinaca waxbarashada ah caafimaadka iyo adeegyada kale ee bulshada dawladana ay gacanta ku hayso sidoo horumarin loo gaarsiin lahaa dadkaas awoodda kooxda ayuu sheegay in la weeqay dhaqaalihii laga jaray oo laga dagaalamay dhaqaalaha dhinaca fikirkana lagala dagaalamay Soomaalidana hadda ay ku jirto marxaladda ugu wanaagsan ciidamada shisheeye ee Soomaali jooga muddo dheerna taageeray ayuu sidoo kale wasaaraha ka mahadceliyay ee howlgalka AMISOM iyo ATMIS oo muddo dheer Soomaaliya ka caawiyay dagaalka kooxda ay kula jiraan waxyaabaha kale oo wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay marka laga tago Soomaaliya iyo Itoobiya hadalkii kulaa oo halkaas uu ka jeediyay waxaa ka mid ah inuu soo hadal qaaday dagaalada iyo xasuuqa ba'an ee ka socda marka Gaza dhulka reer Falastiin waxa uu sheegay in dawladda Israa'iil dad badan oo muslimiin ah oo falastiini ah oo caruur iyo dumar isugu jira ay si bareer u xasuuqday in ay laashay sidoo kale waxa uu sheegay in dunida ay ka aamusan tahay waxa ka socda Gaza waxa uu ku baaqay in si degdeg ah loo dhaqangeliyo xabajoojinada baaqa caalamiga ee soo baxay xabajoojintu ku saasan in loo turo dadka shacabka ah in loo turo kuwa barakacay iyo kuwii ka barakacay Gaza inay ku nool yihiin xaalad aad u adag kumanaan caruur iyo dumar isugu jira oo birmageeda ahna ay u naafoobeen dagaaladaas
colaada suudaan ayuu si la mid ah raysal xamse abd barre xala ka hadlay qodobadiisana qayb ka ahayd suudaan waxa uu sheegay in dagaal la sukeeyay ay ka dhaceen oo ay lugaha la gashay dagaalo kooxa ay dawladdu weerareen in xaalad bini aadanimo aad u daran ay ka dhalatay in ay aad ugu xuntahay dawladda soomaaliya waxa suudaan ka socdo ku biirinayso dadaallo nabadeed in suudaan ay hirgasho ama ay suudaan dhibaatada ay ku jirto ka baxdo dagaalada Ukraine ee 3 sano gaaray ayuu soo ka raasaray Xamse Cabdi Barre ka hadlay dagaalada Ukraine ee sanadaha socda ayuu soo ka raasaray Xamse Cabdi Barre ka hadlay waxa uu sheegay in markii loo eego waxa ka socda Ukraine waxa ka socda bariga dhexe waxa ka socda Sudan qasaxa suuqa ka dhacaya waxa soo dhamarkii loo eego waxa uu sheegay dunida in ay daawanayso in dad la laayay xeerka adduunka lagu xadgudbay in aysan jirin xuquuqdii bini aadanka oo la tixgeliyo adduunyadiina ay noqotay inay eegato oo keliya in baaqi la soo saaro halkii ahayd in tallaabo la qaado la badbaadiyo dad kala laaynayo oo adduunyadu ku nool oo ama Ukraine ku sugan ama Gaza ku sugan ama South Sudan waa Sudan tuu wax ka dhacayo iyo sidoo kale waxa uu sheegay isbeddelka cimilada rasaaru waxa uu sheegay dunidu in ay hadda ku jirto marxalad dhibaatooyin ah ee la daalaa dhacaysa oo ka dhashay qiiqa la sii daayo oo wadamada horumaraya shirkadaha ay sii daayaan iyo isbeddelada guud ee cimilada ka dhashay oo sheegay in wadamo badan ay saameysay dagaalka lagula jirana ay Soomaaliya ee qayb ka tahay waxaas ayaa ugu waaweynaa khudbadii xal uu jeediyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu uga hadlay shirkii qaramada midoobay waxyaabihii ugu muhiimsanaana intaas ay ahaayeen qaybo kale oo rasaaruhu ka hadla waa jiraan laakiin si kulul wuxuu uga hadlay arrinta Itoobiya oo uu sheegay inaysan marna Soomaalidu aqbalaynin diyaarna ahayn lana haweysan karin in la qaato badda Soomaaliya in la qaato qayb ka mid ah ama taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya dowladda Soomaaliland ay tahay dowlad goboleed dowladda dhexe ee Soomaaliya ka amar qaadata amaba laga maamulo Itoobiya waxa uu sheegay waxa ay sameysay in ay u horseedi doonto gobolka dhibaato ka dhacdo qodobada wasaaraha oo dheereed intaas ayaa ugu muhiimsanaa ama ugu waaweyna waxaana shirka markii uu jeedinayay adduunyada ka daawanayeen amaba isaga iyo madaxda kale oo laga daawanayay barta YouTube-ka ee qaramada midoobay iyo sidoo kale telefishinada sida caalamiga u tabinayay sida Al Jazeera iyadoo aad loo sugayo qodobada wasaaraha maadaama la ogaa crisis ka dhexeeyo Itoobiya iyo Soomaaliya aragtidaada qaybta safaaladana ugu reeb aad iyo aad u mahadsanta Mr. President, while international crises demand our attention, we must not overlook regional threats that directly challenge national sovereignty and stability. Somalia currently faces a serious threat from Ethiopia's recent actions, which flagrantly violate our territorial integrity. Ethiopia's attempts to annex parts of Somalia under the guise of securing sea access are both unlawful and unnecessary. Somali ports have always been accessible for Ethiopia's legitimate commercial activities, reflecting our commitment to regional trade and cooperation. However, Ethiopia's aggressive maneuvers, including its controversial agreement with one of our regional administrations, undermines Somali sovereignty and embolden secessionist movements threatening our national unity. These actions not only sow division at the time when Somalia is striving for peace and cohesion, but also serve as propaganda for terrorist groups like Al-Shabaab, who exploit Ethiopians' provocations to recruit and radicalize vulnerable individuals. Such destabilized behavior poses a significant risk to the security and stability of the entire Horn of Africa. Somalia asserts its sovereign rights to defend its territorial integrity and calls on Ethiopia to cease its provocations and adhere to the international law. We urge the international community to stand with Somalia in condemning these violations and upholding the principles of international sovereignty and territorial integrity, which are the cornerstones of international peace and security. Regional stability depends on mutual respect for these principles, and Ethiopia must be held accountable for actions that threaten to destabilize the Horn of Africa.
Mr. President, while the conflict may capture the headlines, we must not lose sight of other pressing global challenges that demand our immediate action, our immediate attention and collective action. Somalia's experience underscores the importance of sustainable funding for peacekeeping. For over 15 years, we have hosted key African Union missions like AMISOM and ATMIS, which have been critical in encountering Al-Shabaab and supporting state building. As a new mission, AUSOM takes over with a focus of counterterrorism and capacity building. Its success depends on reliable funding. Peacekeeping is about creating lasting stability, not just maintaining peace. And we urge the international community to support innovative funding solutions to ensure these missions fulfill their vital roles.